بسم الله الرحمن الرحيم وأحد شن يلباتن كبشة أغسط سنة كلباكون لباتن إيه أفر أو كبعن كوبي يلباتن كبشة صفر سنة كون أفر بقول أفرتن يلح تاريخ ده هجرية ده كسو دوادا مركلا إيه برامج كي ورر كمانتا أو آن إذي كبسو قدنين ورر كي يدعضي كي قدن بيه إيه عالم ككدعي ساعده لصوت دافي إلا إيه دقيقة دن برنامج كمانتا intii sabadan waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarka iyo weerar celiska ay isku qaadeen Hezbollah iyo Israa'il saacadihii la soo dhaafay wararkii ugu dambeeyay ee amurtan ayaan idhayna hadaba ma dhaba Israa'il inay ka hortagtay weerar ballaran oo Hezbollah la baaqsan lahayd arumo muhiim ah oo ay ka mid tahay arunta sirdoonka Israa'il ee Mossad iyo goobo kale oo xasaasiya Hezbollah maxay ka tiri weerarkan oo ay shaacisay إن إنك بدن شم بقول وجمتال أي كوجر عادي إسرائيل وحل سجيا جرد وتأنو حلا وجميعها حزب الله شق حسن نصر الله سدوا كلا واحد يقدرنا كلن كي جلها وسيرة إسرائيل أي يرى الله هين مانتا أو جريهم بالباجي سببه عدد أمان إسرائيليين تا أو صفف دابير وجوشنا دكامة ده لقى دكامة يستو waxaan la joojiyay xafladihii iyo goobahii tamashilaha ee xeebaha loo tigi jiray dhanka qasa dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 324 aad ciidanka Israa'il ayaa goor dhawaytay isaga baxay qayb ka mid ah daara barah kadib markii halkaasii ay kala kulmeen iska caabin xoogan askar badan laga diray koo waa laga dhaawacay gawaarina waa laga gubay dhamaan qodobadan iyo kuwa kale oo faafsan iyo wararka degdeg ah ee arimahan ku aadan ee soo dhaca ayaan idin kugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'il iyo weliba Hezbollah, iyadoo labada dhinac saaki ay isweydaarsadeen duqeymo aad u culus. Militariga Israa'il ayaa ku andacoonaya inay ka hortageen weerar ballaaran oo Hezbollah ay ku soo qaadi lahayd goobo xasaasiya. Inta aanan idin soo gudbin wararkaasi iyo goobahaasi, waxaynu ka hormareynaa dhanka Hezbollah ilaa hadda waxa aynu ka hayno iyo sida ay arrintani ku bilaabatay. Haddaba Hezbollah ayaa waxa la sheegayaa in ilaa 300 oo gantaal in ka badan ay ku garaaceen waqooyiga Israa'il iyo deegaano kale oo ku taagan xadka Lebanon. Hezbollah ayaa sheegaya in weerar ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa mid argosiya oo ku aadan dalkii loogeystay Fuad Shukri waxaana ay sheegeen in dhulka Falastiiniinta ee la haysto nidaamka sahayuuniyadda ee ka taliya la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid loogu talagalay in lagu duqeyo goobaha waxay sheegeen in ay burburiyeen dhowr saldhig oo ciidanka Israa'il ay lahaayeen iyo waliba sidoo kale nidaamka difaaca Iron Dome-ka loo yaqaan oo ku yaala dhanka waqooyiga Israa'il 320 gantaal iyo diyaaradaha drone-ska isku jira ayaa weerarkan loo adeegsaday iyadoo Hezbollah ay sheegtay in 12 dhufeysa military iyo xarumo military lagu duqeyay qaarkood waxay ku yaalaan dhulka buuraleyda Golan ee Israa'il ay ka haysato Syria hadaba sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Israa'il dhankeeda inay sheeganayso in 100 diyaaradooda dagaalka ay ka qayb qaateen weerar lala baaqsaday ilaa iyo 200 oo goobood oo ku yaala gudaha Lebanon waxaana la sheegayaa sida raadiyaha militariga Israa'il uu ka soo xigtay qubre dhanka militariga iyo saraakiil military oo Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in weerarkaasi lagu burburiyay boqolaal gantaalada iyo weliba goobaha hubka lagu kaydiyo ee Hezbollah iyadoo la sheegay in weerarkaasi uu socday ku dhawaad saacad waxaana warku intaasi ku daraya in daqiiqada gudahood looga hortagay weerarkaasi oo haddii uu dhici lahaa Israa'il qasaare weyn uu soo gaari lahaa Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu amray weerarkan oo Israa'il ku tilmaamtay inuu ahaa mid ka hortaga isla markaasi lagu burburiyay kumanyaal kun oo agabka military ee Hezbollah haya Militariga Israa'il waxay xaqiijiyeen inay la socdeen dhaqdhaqaaqa Hezbollah ilaa iyo xalay iyadoo wararkuna ay sheegayaan in weerarkan uu qorsheysnaa in 5 aruuriyo lagu soo qaado gudaha Israa'il meelaha duqeynta lala eegtay sidoo kale waxaa ka mid ah ee gudaha Israa'il buuraleyda Golan gobolka Jilil dooxada Jordan iyo deegaano kale oo ku dhow xadka Lebanon
معروفات كان أيها سيدو كرواحة كم إذا سيدو تبني يو تلفيشن كان نالبي يطبن إسرائيل لقل إيه هاي وحا ديار ده دقال كي إسرائيل لشيغي إن وير كاسي وها ميد كديسة وحسب الله لشيغي إن لوغة هرتغي دقين تاسي معروفات كان أيها سيدو كرواحة كم إذا إن حسب الله أي شيغين إن قلي كدن بأي مانتا وهالي دونو هقاميها سراء حسب الله شيخ حسن نصر الله وحانا لشيغ إنو فاهين كد بحين دونو وير كان أو لغو تلمام إنو أحا مذي قبقو لستي سيدي حسب الله هذا الكايو دفتي هدو ما عريتان محاي قبرد كاتيري مركا لغاتاو شيغ شد الله بدالنا وحالي ليه هاي وحا صور تقالا حسب الله إني دياريني سي وير بالعالم لكن أي دي عكبتو وغانك السير دونكا إن إسرائيلين تو أي هلين حالينا انتيني لسعتي برامج كقبناها وركا وحرقين سوى قبيني إن شبكة أكسس اللي قليها مريكان كأي شاكت إنو تير للاقاق إيران إي حزب الله أي وضان كاسي أولغي ياب إنو دعو وير بالعرن سيدو كلا حالي برامج كان وحا كتشرتي وربحين شيئيسا تليها إيران كا إلا لك عانكا إيران لو يقانو IRGC حسين سلماني أو شيئي إن دادك إيرانيين تو أي مقلي دونان war ay ku farxaan oo laabtooda iyo qulubtooda dajiyay si hadalka u dhigay marka waxa la leeyahay dhamaan arimahaasi ayaa waxa laga yaabaa Israa'il diyaar garow ballaaran inay sameysay isla markaasna ay kaga hortagtay weerarkan Hezbollah ay qaaday inkastoo Hezbollah ay ku andacoonayso in ay ku guuleysteen ujeedada weerarkan ay kala hayeen waxa la soo gudbin doonaa goobaha Israa'il ay sheegtay in la baagsan lahaa oo ay ka hortageen weerarkan laakiin dhanka Mareykanka aynu eegno مريككم حوك أغيها ويركن وحا صوبح يور شيغيا إن واحدة قاشان لقيا وضاكا مريككو أي شاكتي إن أي كقو أنتهي تاقرد إسرائيل سيدا اسكود دفاعي سيدا اسكود دفاعي لهي وحنا بلا شيغي أرنتن إن بلسو عسي ملحوناها مريككا جو بايدن لونا شيغي حارد سيدا اتهي سيدا وكالي أفايان أوها اللي قره أمني قرنكا إسرائيل اللغوما قعابو سين سافيت أي وحا و شيغي إن إيادو لغد دوليو تلان أي أمركا مدحوين بايدن هيغن لغريه إيدن كامريكان كإسرا مركاسنا حكتا مروال با ليس لافسنا يي إسرائيلي مريكان وحانا لشيغ إن مريكان أي سي أبقادي دونان تاقيرادا إسرائيل يوريبا إن قبل كحسولوين سالغا شقايو سي هادال كاللور ديجي بنا عكرة حقايها غاشان ديجي ودا كامريكان لويد أوستين أي أوحان لشيغ إن ودا هادال قاتك تلافان كوكولي شي ديجي سي إسرائيل يوف جران لابد أن أي واحد سلسة وقاعدين قطرت حزب الله إيران أي لذا هاي حالة سيدي لوجه شواب لها وحنا صباح يوم رجع شيء إن مريكان كو أي تلمامين إن إسرائيل أسكجف لنت أي حزب الله لكن هدي دجال كأي صوت قشو إيران إير مركا لوجه شواب دانو أو مريكان كو دولان كاس إسوق وقاعدي دانو حالة أي واحد لوجه صورها ما يه إن تهاي مد عرك كشريرن وحنا لقى عبسي قبا دقال كان إن أو بلارتو وعي هذا هو ربانة إسرائيل أي ساعده يقدم بيه وحي صوبان ركتي وقت كو أعدن قوبها حسب الله أي باكسان لهيد هدي أي كو قوريسان لهيد وصي هذا الكو ديانه ويركن هذا ما معلومات أي تبينو سوى ربانة إسرائيل أي وحال الشيغي إن قوبها أو قم مهيم سن أي حسب الله أي باكسان يساع كمي دهايين عرونتا لنكا سيردون كعينك إسرائيل iyo wariba tan dhanka sirdoonka ee Mossad oo ku yaalla waqooyiga Tel Aviv Ronen Bergman oo ah qabiir Israa'iili ah oo arimaha amaanka iyo sirdoonka ku xeeldheer ayaa u sheegay wargeyska Yadicood Axarnood iyo wariba wargeyska New York Times in xarunta Mossad ay ahayd yoolka ugu weyn ee Hezbollah ay burburin lahayd sidoo kale waxa la sheegay xarunta dhanka sirdoonka ee la yiraahdo 8200 ee ciidanka Israa'iil inay ka mid ahayd meelaha la baxsan doono in kastoo la sheegay in xarumahan goor si horeysaba dadka laga daad gureeyay waxana Israa'il ay sheegaysa in Hezbollah ay qorsheysay 6000 oo gantaal in ku soo weerarto waqooyiga iyo bartamaha Israa'il macluumaadkan sidoo kale waxa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'il laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in la qiyaasayo ila 6000 oo diyaaradaha drone iska iyo gantaal isku jira إن ساكي وابريغا يكسو جهي سنايين دكا وقويغا إسرائيل يبرتبها إسرائيل لكن ويركاسي لغو هرتغي سيدا إسرائيل أي هدالكا ودغايسو هكاك
inta aanu guda gelin wararka dagaalka qasa waxaanu eegaynaa war imika soo dhacay wargeyska yadcoota xarnooda Israa'iil ka soo baxay waxa uu ka soo xigtay ciidanka Israa'iil in ay leeyihiin waxba kama jiraan wararka sheegaya in xarumaha military waxyeel ay ka soo gaartay duqeymihii Israa'iil lagu soo qaaday maanta waxaanu leeyahay ma jiro wax gantaal ama duqeyn ama diyaaradaha droneska oo ku soo dhacay bartamaha Israa'iil dhanka waqooyiga ay Israa'iil markaas qarinaysa in ay xaaladu soo gaartay laakiin waxay leeyihiin Israa'iiliintu ma jiro wax duqeyn ah oo ku soo dhacday dhanka bartamaha Israa'iil sidoo kale imika waxaa soo dhacay war sheegaya in shirkadda diyaaradaha ee Air France ay joojisay duulimaadkii ay ku tagi jirtay Tel Aviv iyo Beirut ilaa iyo maalinimada berriya warkan waa war imika soo dhacay waaye dhanka kale aynu eegno dagaalka Qasa iyo wararkii ugu dambeeyay iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 324 ayaa waxaa dagaallo ay weli ka socdaan dhanka Khan Yunis, Rafah iyo bartamaha Mareyka Qasa wararka ugu dambeeyay hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil duqeymo ba'an ay ka geysteen daara balax oo bartamaha Mareyka Qasa dhanka Khan Yunis oo koonfurta iyo weliba Rafah macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Al Jazeera ayaa ka soo xigtay dad goobo joogayaal ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil saakay ay dib uga gurteen deegaanno ku yaala dhanka koonfurta bari ee magaalada Daara Balax ee bartamaha Mareyka Qasa halkaasna waxaa lagu arkay burbur baaxad leh iyo guryo halkaas ka dhisan oo burbur weyn u soo gaaray sidoo kale wadooyinka ayaa burbur xoogan ka muuqda waxaana wararku intaas ay ku darayaan in ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ay dib uga gurteen aagaasi ay ku aadan tahay iyadoo wararku ay sheegayaan in iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil dagaalyahanada iska caabinta ciidanka Israa'iilna waxay qirteen dhimashada dhaawac askartooda ka soo gaartay dagaal lagu riiqmay oo ilaa iyo shalay ka socday dhanka Daara Balax waxaa wararka ka mid ah in Israa'iil ay qirtay geeri iyo dhaawac askartooda soo waa dhimashada dhaawac askartooda soo gaaray iyo wariba xoog iska caabinta Falastiiniinta oo soo bandhigaya muuqaalo ku aadan gaadiid ay baagsadeen ciidanka Israa'iil sidoo kale Al-Kataib Al-Qassam ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen diyaarada nooca ismiidaamiso ay ku weerarayaan xarunta ciidanka Israa'iil ee Natsirim ee ku taala bartamaha Mareyka Qasa ee kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo 17 qof oo Falastiiniina tan iyo saakii waa berigii ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka wado aagaasi. Waaye, waynu arki doonaa wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta.